waxaan idin leenahay iyo waqtidaba ku soo dhawaada gobolka mudug, gaar ahaan degmada Jiriiban ku soo dhawaada, iyadoo aan idin sugaysay howlgallo iyo howluna ay ka jirtay howlgallo badanna laga sameeyey oo lagula dirirayo dadkii soo weeraray waddanka, iyagana meel looga soo haray. wuxuuna hogaaminayaa wuxuu idin ku yimid dabaaldegii aad sheegteen oo aynu ogeyn inuu isaga iyo waftigiisu idinla dabaaldego iyo idinka iyo ciidamadaba inuu idiin hambalyeeyo guulaha aad gaadheen. Inkastoo weli aanu dagaalkii dhammaan isdhigan mayno, runtii meel walba cadow baa jooga, waynu guulaysanay, laakiin dagaalkii weli ma dhammaan. Marka madaxweynuhu wuxuu safarka u soo maray isagoo runtii aan u malaynayo markay socotay hadduu soo gaadho inuu ka qayb geli lahaa, inuu hambal yare in yidhaaho ciidamada geesiyiinta ah, shacabka taageerada nooc walbale u geystay. mahad ballaaran ayaa waxaan u jeedinayaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee ka dagaalamaya aaggan. Carsha Rama ilaa waana siiyey cadowgii ciidda iyo dalka iyo diinta Puntland ku soo duulay. Waxaan kaloo iyana mahad leh dadka aagga ku nool oo si aan kala har lahayn oo waddaniyadu ku jirto u taageeray, ciidankooda u garab istaagay, ka feer dagaalamay, ku dhintay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan idin kugu nimid inaan idiin hambalyeyno, inaanu farxadda iyo diirada aad gaarteen aan idinla qaybsanno. Waxaan idin kugu nimid inaanu ciidamadeed u hambalyeyno, inaanu u sheegno in shacabka Puntland meel kasta ay joogaan dalka iyo dabadba inay garab taagan yihiin, inay taageerayaan, inay ku faraxsan yihiin guulaha ay gaareen, wadaniyadda ay muujiyeen, iyagoo naftooda iyo dhiiggooda u huray difaaca dalkooda, diintooda iyo dadkooda. Cadowgu weli waa uu jiraa, dagaalkii ma dhammaan. Ase waxaan leeyahay dagaalka hadduu bilowday runta ahaa. Dabcan jiidihii la isaga hor yimid
meel kastaa ka daawateen waana aragteen sida loo galay cadowga, waa uu jabay, lagu jabiyey, waxa la qabtay iyo wax cararay iyo wax dhintay ay noqdeen. Waxaan leeyahay guulaysta Puntland waa ay guulaysanaysaa, waa idin sheegay insha allah waa ay guulaysanaysaa. Su-aalta waxa weeye xaq bay ku taagan tahay, xaq darana kuma taagna, waa xaq dirir weeye dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan kaloo sii boorinayaa, sii adkaynayaa midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Waxaan ku guulaysanay waa midnimadeenna, midnimo shacab iyo ciidan iyo dad meel kasta aan joogno. Waxa weeye unitygii iyo midnimada aan muujinay ayaa guusha ka barahay. Waxa weeye inaan isku xiraano, inaan cadowgeena meel u soo wada jeesno.